tihiin lamaane istortayo wadaaga dareen tihiin ilaa xad isteeqayo istaa wadaa tihiin isku doof tihiin isku doof tihiin lamaane istortayo wadaaga dareen tihiin ilaa xad isteeqayo ki xalay tolaha magaalada Hargeysa ka dhacday dhacday naadir ku ah magaalada Hargeysa iyo dunidaba waa qalqalkoodii u haa wiil iyo gabadh dunida iska calmadoodaadoodu tahay 12 jir iyo 13 jir ee hore isugu diideen qoysaskii kala soo kala jeedeen wiil iyo gabadhaasi sidee noo sheegeen laakiin markii dambe isku meereysay maxkamaddu haddaba xaflad si weyn loo soo gaasimay loogu tala galay damaashaadka arooska ayaa waxa ku soo afmeertay jawi degan iyadoo intii halkaasi aan ku sugnaa dad badan ayaa hoos isku weydiinayay mucjisada la yaabka dhacdada naadirka ah waxayna noqotay dhacdada ugu hadalhaynta badnayd ee baraha bulshada ku xidhidhay social media iyo warbaahintu ba hadalhayaan.